shir jiraayay oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku qabtay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga salaada haye kulmiye Axmed Cabdi Deere ayaa waxa uu si adag uga hadlay eedeymo maalintii shalay ay u soo jeediyeen mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo ku aadanay kulamay maalmihii u dambeeyay uga socday magaalada Hargeysa iyaga iyo xukuumadda oo ay sheegeen mas'uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ay ganafka ku dhufteen qodobadii ay soo hordhigeen ee ku aadanay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee fooday nagu soo haya iyo saddex xisbi qaran inaan wada hadalno socdeen wada hadalladaas oo ahaa la xiriira sidii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay noogu dhici lahaayeen meel wanaagsan baan isla soo gaadhnay waa wada hadlaynay toddoba qodob baanu dhigannay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid toddobada qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodob la xiriiraan doorashadu sidii ay u dhici lahayd labadii qodob ee ugu horreeyay oo ah commissionka in la kala diro oo xisbiga wadan soo jeediyay horena jawaabtiisa aanu bixinay ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo kala dirista commissionka qaranka maanu aqbalin waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga kulmiye dad badan oo adduunka ama shacabka reer Soomaalilanna nooga markhaati furayaan doorasho ka dhacda Soomaalilan doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay noo qabteen commissionkanu oo ay abaalmarin mutaysteen ka mutaysteen shacabka reer Soomaalilan iyo xisbiyada qarankaba taa halkaas aanu ku daynay kumaanu afkaranin iyaguna halkii bay taagan yihiin qodobka labaad ee soo raaca waxa weeyaan qodob xisbiga uu soo jeediyay oo ah tiraha lagu daro qodobkaasuna xeer buu gelayaa baanu nidhi hore aan kulmiye iyo ucud way u soo jeediyeen qodobka berigaanu mucaaridka ahayn qodobkaasna waxaanu ku noqday sida aanu maantadan laftigeeda sheegayno sharciyadu dib ugu noqday qofka doonaya marka la doonayo in tirada la kordhiyo xeer baa qeexaya commissionka qaranku intuu noqonayo waa toddoba haddii xeerka la doonayo wax laga bedelo soo jeedin ka timaada xisbiyada iyo baarlamaanka oo loo gudbiyo oo ama ay dee xisbiyadu saddexda xisbi waxay ka kooban yihiin baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay in halkaa looga jeediyo baarlamaanka baarlamaanku maana soo bedeli kara tirada ku kordhin kara wax ama wax ka dhibi kara taana waxaanu nidhi markeeda iyo waqtigeeda ha la gaaro waa dood furan oo laga doodi karo oo maxaa looga doodayaa ma lihin laakiin waqtigeeda ha la gaaro baanu nidhi waxaanu caddaynaynaa maanta doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo foodo inagu soo haysa haddaanu nahay xisbiga kulmiye inaanu diyaar u nahay inay dhacdo waqtigeedii haddii ay dib uga dhacaysana waqti yar walow imika muddo fara badan ay naga tagtay yar oo laba bilood amba bil ah inay dib uga dhacdo oo ay waqtigeedii noogu qabsoonto doorashadu shacabkeenna u baahan in dimuqraadiyadda inay horey noogu socoto oo ay dhacdo doorashooyinka isbeddelkii muddo fara badan muddo dhaafka ah labada golaba ay muddo dhaafka yihiin waxaanu ka codsannaa walaalaha iyaga xisbiyada mucaaridka ah inay nagala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi noogu dhici lahayd xukuumadda iyo xisbilxaakimka waajibaad baa saaran waajibaadkaa saaran waxa weeyaan inay diyaar gareeyaan adduunkii ku bixi lahaa doorashooyinka iyo saaxaddii lagu qaban lahaa doorashada inay diyaar gareeyaan labadiiba waa ka diyaar waxaa ogeydeen intii ugu horreysay ee doorashada ee lagu qaban lahaa inay xukuumaddu bixisay oo commissionka u gudbisay haddaan dib ugu noqdo commissionka muddadiisii waxa u hadhay muddo sanad iyo dheeraada intaa doorashada wayna ugu qaban karaan mar labaad waxaan ku celinayaa wadahadalladii noo socday kamay xidhmi dhinacyaga
dhinacoodana kama xirmin ee ballantu waxa ay noo ahayd in aanu wiiga dambe isu nimaadno maalintii dhowaan wada fadhinay gogoshiina sidii bay u taalaa oo xisbiga kulmiye fidiyey waanu soo dhaweynaynaa fikirkoodana waanu ku ixtiraamaynaa iyaguna inay kaayaga nagu ixtiraamaan baanu ka rajaynaynaa insha allahu intaan idinku yaaray maanta waa intaa asma cabdikariin axmed asmayn dhalacag star tv hargeysa